waxaanu soo garanay in odayaashii ergada ahaa ee inta badan soo diyaaraan loo yeero oo maanta aynaan waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaan hogaaminayaa guddoomiyaha guurtida, isagaan hadalka siin doona haddii ala yidhaahdo. Mar haddii aad suuka ii yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta belberigii dhaweyto mudaharaadka lagu soo xirxiray, dee horta sii daayo maanta inaga siida. Qodobka waxaan jeclahay inay uu inaga fulo. Laba arrimood ba halkan maalintii madaxweyne suukeen dambeysay. Mida waxay ahayd tii ahayd magaranaysa taa maxaabiista ood ku mahadsan tahay, midana waxay ahayd tii in halkaa raggii laysku keen keeno ood ka wada hadashaan arrinta iyada. Hawshii waa la soo dhaweeyey, way fiican tahay, meel wacan bay maraysaa. Maxaabiistii waad aqbashay oo waad ku mahadsan tahay. Shirkeennu saaka aad buu u miisaaman yahay, una qurux badan yahay.